kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka nin xogaa dowladda ee soo gudbino warbixinta diblomaasiyadda ee caalamka degel kasta. Warbixintan waxaan ku soo gudbin doonaa saddex sheeko oo la yaab qosol iyo sidoo kale ceeb ku ah Soomaaliya oo ay ku qoreen saddex wargeys oo ugu waaweyn dunida, Nasra Abubakar Cali iyo dhacdadeedii ee ka dhigtay yaraha jaamacadda dunida sida ay ku dhacday, iyo macluumaad kale u diyaar garooba. Warbixin badan oo dunida iyo ilaa hadda ka hadlaya dhacdada ama kaaga ku noqotay dunida iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed ee Nasra Abubakar Cali, tartanka ciyaaraha ee jaamacadaha dunida. Waxaan ka soo qaadanaynaa saddex warbixin oo kooban oo ay qoreen saddex wargeys oo ugu caansan dunida. Ugu horreynta mid ka mid ah saddexdan wargeys waa wargeyska Forbes oo qiimeeya sanad kasta 100 qof ee ugu saameynta badan dunida. Wargeyska Forbes ayaa sheegay orodyahanka Soomaaliyeed ee Nasra Abubakar Cali iyo 22.81 ilbiriqsi waxay ku dhamaysatay orodka 100 mitir ee tartanka FISU ee jaamacadaha dunida ee Shiinaha taladadii, waxaana ku dhammaatay wiji gabax oo laba jibaaran, waxaana ku dhawaad 9 ilbiriqsi ee ka hooseysa kaalinta labaad ee ugu gaabisa oo ku orday orodyahanka ee Turkmenistan, taas oo dad badan su'aal iska weydiinayaan sida orodyahankani aan weligeed ka qaybgelin tartan weyn una muuqata mid aan tababar lahayn ee u awooday inay u tartanto marxalad caalami ah. Siduu sheegay wargeyska Forbes, bandhiga ay soo bandhigtay Nasro ayaa ah orodka 100 mitir ee ugu gaabiska badnaa taariikhda ee dhaca dunida. Orodyahanadani ayaa u muuqatay mid ku wareersan sida safka ay ku soo gashay markii horeba, waxayna awood weyday inay si xawli ah u orodo. Wargeyska Forbes ayaa raaciyay muuqaalka laga soo duubay dhacdadan iyo si weyn u qabsaday baraha bulshada, waxaana ka dhashay kaftan iyo jaajaas oo aad u xoogan oo cudurdaar u ka dhigtay wasiirka ciyaaraha ee Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud, isagoo af Soomaali ku yidhi waxa maanta dhacay ma ahayn mid dadka Soomaaliyeed matala. Wargeyska Forbes ayaa sheegay Soomaaliya iyo Bariga Afrika ayaa leh dhaqamo qani ah oo dhanka orodka ah, waxaana inta badan ay ku qaataan biladaha ugu sareeya ee tartamada caalamiga. Wargeyska Forbes ayaa raaciyay halka Nasra Cali ay soo bandhigtay qaab ciyaareed liidata. Haddana wiilka Soomaaliyeed ee orodka 1500 mitir ayaa ahaa midka ugu sareeya, Cali Iido Xasan oo Soomaali u matalaya ayaa ka soo baxay kaalinta afraad. Dhinaca kale, wargeyska Washington Post ayaa qoray orodka 100 mitir orodyahanka Soomaaliyeed ayaa keentay su'aalo iyadoo si qiyar u socotay yaraha xagaaga ee jaamacadda dunida ee Chengdu ee Shiinaha toddobaadkani. Muuqaal mid ka mid a tartanka oo laga sameeyey telefishinka dowladda Shiinaha ayaa tan iyo markaasi noqday mid feerisa. Nasra Cali Abubakar oo Soomaaliya u dhalatay ayaa mar gebi ahaanba ka baxday xindaabkii ay yidhi Washington Post waxa ay booday wax ku dhow 10 ilbiriqsi iyadoo ku dhamaysatay kala badh orodka ay u tartamaysay, waxaana ay ka gudubtay dariiqa iyadoo u muuqatay inay booday oo keliya marka sidaas ay samaynayso. Bandhigani cajiibka iyo dhalcayn soo jeediyey, waxaana su'aal ay ka keentay sababta ciyaartoyga aan caddaynin wax taariikh ah oo ku saabsan ciyaaraha fududi ay marka hore u matasho Soomaaliya. Wargeyska Washington Post ayaa intaa ku daray maaha ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee soo bandhiga bandhigga gaabiska ah orodka sare ee laga baahnaa ciyaaraha olombikada ee 2016. Orodyahanada Soomaaliyeed ee Maryam Nuux Muuse ayaa ku dhamaysatay orodka ee 100 mitir oo aad uga dambeeya tartamayaasha, iyadoo haysatay waqti aan u qalmin qaar ka mid ah finalka dugsiyada sare ee Maraykanka, iyadoo la isku ilowsiiyey inay tahay dhiirigelintaga gudubka ee dagaalka rabshadaha iyo xaaladaha ee tababarka aadka u adag ee lagu tartamo. Sidoo kale, wargeyska Washington Post ayaa si lamid wargeyska Forbes wuxuu sheegay Soomaaliya ayaa u dartay orodyahan guulo ka soo hooyay masraxa caalamka, waxaana ka mid ah Cali Iido Xasan oo ka qayb galay tartanka olombikada ee Tokyo 2020 oo kaalinta labaad ka galay tartanka 1500 mitir. Dhinaca kale, wargeyska Daily Star ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay haweeney weligeed aan ordin nolosheeda ayaa ku qaadatay 22 ilbiriqsi inay ku dhamaysato 100 mitir sida musuqmaasuqa lagu soo bandhigay. Wuxuu raaciyay ciyaaraha fudud iyo markhaati ka noqday musuqmaasuq hor leh
كدب مركي سومالي اكاسو بحدي ارديان كاقيب غلي تارتك بغول كمتر اعياراه جامعاد دوليدا تارتك اوكاد عيد تالك شينا كدب مركي هوري لو قرشي لبادي كون يقابي لباتنكي ايه كوب جوكوها بندق ولا عال اوكي يميت كميدا سو غلي ياشا وغار بدن اي شاقين نايسان عين انقرونك اي جوكتو وعلى ماشي كمو غطي ان سراء ابو بكر علي ايسا كبد هين اساق جيدا ايو دوركيس كدل استاع يضو حدن ميدبدا بلوغيا سوماليا يحجاب حلقا بدلي وعي قادتي لبيا لباطن البرغسي او كليا ان اي حيقضو وعراعي عيارتو دا برازيل ايه كسو اف مارتي عيارتا يضو كوباديس كوبيا تومون ابيع كنتن ايس داد البرغسي تاسو اهيد كدوات كالباد نتيجة اي كانتي نصر علي ساعد ارديها ندا قبانيس اي كالونتي شاشدها تلفشي ندا مرك قفك سوماليقا وكبو دي خطك للي استا اي رعيي نينج عليسوك وحن غندون تا سوكو بيد عدالد اكو سابسان دادالد اردك اي سوماليا ما دام نتيجة اي هاديين شاكشادا نينج عليسيقا ويفعنان لهايد ان لي يدهدو ترتنكني لما حسوسان دونو سابع نصر علي يدل كيدو كورديين سيلا مدال بدا ورقيسة كلا ورقيسة ديال استاء يكوسو أفماري ساك استاءة سومالي وحاكد عي تارتن قلين يدو حاس علي إيدو وكودا ما يستي كاليتيس أفراد ساكو كسو قدبي سيمي فين الكا تنوحو موغطا إني سيهان دونتو رجادو وناكسن اي قرنكا يرافضو